السلام عليكم صاحبيال سعودي واد مرحلتي هلكان واسن بنو صاحبيال انا وانا حي صاحبكنا عبد الرحمن صاحبيال ان موقال كان ما انت وحي نو حل دونا اما ان كل عين دونا سير قرصن واتساب تاعك او اه او اه اسك قري شكون سيغا انا وصابك صالحان مرو موضوع هنا بيد اسك لكن هذه الموقال افا يا حيان ان هذا يعني قفك الله شكيستي اسك قرين كرتو واتسابك dadkuna ay sirarkay hadii aad qof riibto moobilka wax laga yaabo inuu yaacne chatka ams wad shaqsiyad samaysay oo dib u akhriyo laakiin hadii maanta aad ka tirtana ogaato waxaan yaacne ku balan qaadayaa inuu san cidna ka ogaan doonin ilaa ma adigu aad u ogaato hadaba aan whatsapp ayaan rabaa safro aan inta ina muqaal ku taab gudaha ogelin hadaba aynu muqaalkan isku dayno in aynu la gareyno sidoo kale sida balanta ah muqaalkan bal aynu gaarsiino 15 لايك في يوتيوب غارسيا تبدون اما اصحابنا اما كبدن با اوكي صاحبي البركة ان سو كان ديانو باش سبسكرايب داتكم انت تعرفوا لي كنا موقال كان وخي رايغا انو رهب هايب كومنتيغا او واي فرنت هاي اوكي دابا ان غوتو غلو تاب ان صاحبي لو واتساب مركي ان غوتو سدا غلو هلكان ايو كين دونا ان واتساب مركو غانا كينو واتساب في ايا هادو كجيره مركو نكينو غوده ايان غوي واتساب تسالان هذا ان كان كو قورنتاي فايب با وحاربا salaam ka soo qaad baynaan yani chat kan qariyo yani inaan akhri inaan yani iska qariyo arba si isla ku arkin ka soo qaad asaga okay markii aan rabo inaan asaga qariyo asaga yaan calaadinaya oo aan riixaya markii aan riixo halkaas flare ayaa kaga soo muuqdaa flare aan idii calaamadeeyay ba kulfan doonta markaa ku dhufato cha wa akhri markaa arjeebid aan ku sameeyay oo waan qarinay ee odoshkeysiga dhex maray aniga iyo wiilkaas soo markaa hadii markaa aan hada xagan ka raadiixta kama helayo markaa hadaba sidee baan u soo saari karaa ama si banaanka aan u soo dhigi karaa waxay sii aniga wiilkaas naga lixay maadaama ay isku arkin okay hoos badoodaysa halkan hoos waxa ku aragtay meel ku qoran tahay arjavid ee hoose halkan aad ii calaamadeey waxa ku aragtay meel qoran tahay arjavid oo hadan nambaroon qoranay halkaas sidii aan ku dhifto wuxuu isku hurdana halkan waad aragtaa wiilkii halkan ay ku jiraa samirka aniga isaga aan barnaanka ku saaray waxaan sameeyay isaga ayaan calaadinaya hadana aan riixaya ka badina waxaan ka doornay salaata sare ee halka ah ee ku jeeda ayaan doornay waan idii calaamadeeyaa taa ay ku dhifin doonaa taas markaan ku dhufto waxaad aragtaa inuu wiilkii hore ka salaatay oo yacni oo haddana cid kasta ay arkayso waana markii waan qariyay haddana bannaanka ayaan soo dhigay hadaba saaxiibyaal muuqaalku maanta inta sii ku saabsan yahay bal aan fiiro baxo saaxiibyaal waxa aan muuqaalkani haddii aad ka faa'iiday sida hore u sheegnay muuqaalka laga saartay YouTube gaarsi saaxiibadan sidoo kale haddii aad naga soo saartay subscribe badan kuma khaasar jikana haa hinnaamin inaad inoo qabta qaybta commentiga wacdin si wax loo kala tahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh